أنا شو الأستاذ يوم أفرجنت الميزانية العقد يعني يراها وكنت راي كروا كاو كنت راي برلمان كم شهر كديك تي أو كدوي كروا ما دي كنا نتوه عنا ونقصن داود يا الكسور دوا هذا ورئيسي عن كقاضي تونا استمر كان حفيز كيس عن كلا يران تونا قاسمها جودة وسهرة دلنا يرد يعيرها جمهورية الصومال الآن عبد الرشيد عديد ياسين وحل كاسي هاي مدو أفريت هم بلاد عم بس سنة يلا بلاد حيا وقف صومي أجلس من جودك هذا ما أدري إن وقتها نسيسو كسره تلفيش كسيدي. بسم الله الرحمن الرحيم أدي أدوان دواعي إبراهيم سي بي إيه أو يقصو بوقة تعفيس كيكا يجينا وين سو دوينا يا وانو كم هاد نقيا بوقة شطا إيمان تي بي ما تعفيس كيكا. أجلس من بلوغ هرين واحد فافهنا نسيس هل كاي مريان عيارها وحيا بادي قبسو مي مدد هل كاي سي جودها وسارد. فنتي دهو سرد دو حیصو چرته مدت بدن انتقال کنی به چری حد با انتقال کستوله حی لچان قاضیسی قرن مایو انتقال حل که هی با شقایق کو بلامین شقایق کوی سو شودن سیاب سمیه وی سو شودن لکی مر با مر که کتاب پیش ویسی خرار قاضن این ولی لی مگارین حال کی وگسر ریسی ال دو نی و دویو دو متب نو دو سیدای نخو دوور قبلا ترال کهرو مری با عطا دع الحرمر أنسي وضع، لكن حاولنا كرا وحياه بدأ باقف صومي، وحقب صومي إن أنا وصل كودقنا حجدة ذكر الدون ذلك أولي هي، أو أي نقطة عن قوة شقية، سلمر كانت تياله، وحنو كشقينا إن أي حفيش يشان، وحنو كشقينا إن شروع ده يكون شقين لحياة للصميو، وحنو كشقينا إن أي سيما بنانو شقيان سي اي اون نقدان كوو سومالي لان اقونس او كيني كرا اما لا خيري كرا خيريدادي عالمكا سيدا كوبدا عقتا كوبدا كوليغا يارها فودود جودوغا تشاستا تينيستا فوليدا يقار كلا او جيربا دمانتود وحانو اسكو دايناي انو حاجه شروعدا اي حاجه نظامكا كااتكينو وحانو اسكو دايناي ان اي كوخهينو جانكو ان waa noqdan kooxa jangoan waxa ino jangoonaa hadda ka hor caasimada kooxeedo kaliya oo ay jireen 10 kooxood oo heerka koobaad 10 heerka labaad iyo 10 heerka saddexaad gobolada qaarba waxa ka jiray 16 kooxood may suura galeen in tartamo horyaal loo qabto oo sanad walba marka waxaan suura galinay in la jangooyo kooxaha iyadoo aanu nidi macquuliyad maxay qaadi karaan gobol waliba waxaan kooynay in gobol walba kubad cagta uu yeesho 8 kooxood oo heerka koobaad iyo 8 kooxood oo heerka labaad. Muddo laba sano ah sanadkii hore waxaan ku tijaabinay 2020kii inaan horyaal hal lugo u qabanno laakiin 2022kii waxaan u qabanay kooxaha heerka koobaad ee gobol walba horyaalkii oo laba is araga iyo kooxaha heerka labaad oo iguna laba is araga. waxa kale oo aanu ka qabanay goboladii inaanu gobol walba ka qabanno tartankii kubadda kolayga marka laga reebo sool iyo sanaag oo aan kooxahoodu effective ahayn awdal kabiley harbuur berbera iyo burco inta baanu ka qabanay waxaanu ka qabanay dhinac iyo oradada gobolada orod 3 km iyo orod 5 km taas oo isleenahay fursad baa loo heli karaa inay oradiyana fiican ay soo baxaan caasimada oo kale horyaaladaas aanu ka qabanay waxaan qabannay horyaalkii ciidamada kala duwan ee oradada waxaan qabannay horyaalkii isaguna oradada waxa jira tartamo yar yar oo senista iyo juduuga iyo jasta oo iyagana aanu qabannay oo dhamaantood tartankii degmooyinka ayaa sanadkii labaad joogtaa noogu qabsoomay waxaan suura gelinay marka intaas oo dhan la isku soo duubo in tartamo joogta ah ay dalka ka hirgalaan oo gobolka saaxil la yaqaano sanadkii inta tartan ay ka qabsoomaya ee laga maalgelinayay miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ah cashuurtii ay muwaadiniintu bixiyeen gobolka Sool gobolka Sanaag gobolka Awdal Gebiley ilaa gobolada yaryar ayaanu tartamo ka qabannay marka arrimaha ugu waaweyn ee aanu qabannay waxa weeye inaanu jaangoyno tirada kooxaha ee ciyaar waliba yeelanayso kubadda kolayga caasimada imisa kooxood baa ka jiraya 8 kooxood iyo 8 kooxood oo heerka labaad gobolka awdal imisa ka jiraya 6 kooxood baa ka jiraya burco 4 kooxood baa ka jira berbera 4 kooxood baa ka jira gabile 4 kooxood baa ka jira baaskida jaangoynta aanu jaangoynay ee
iyo in ay sanad walba yeeshaan tartamo joogta ah oo la yaqaan xilliga ay bilaabmayaan iyo xilliga ay dhamaanayaan. Waxa kale oo aan dhisnay xagga dhalinyarada inaanu xarumo dhalinyaro aanu samayno oo aan kula kaashanno maadaama inaga dowlad ahaan inta halkeen yar yahay oo inaan miisaaniyad badan ahayn hay-adaha caalamiga ah ee nagala shaqeynaya arrimaha horumarinta dhalinyarada. Xarun dhalinyaro oo gabileya ayaa hore loo dhisay, imikana dayactir fiican lagu sameeyey, si fiican ayaa nagu shaqeysaanu wadnaa. Xarun dhalinyaro oo Hargeysa laga dhisay oo hay-adda UNFP ay dhistay baa jirta, oo laga dhisay iyo midowga Yurub, oo ay gacanta ku hayaan urur dhalinyaro oo effective oo suhaska la yidhaah. Safarad dibadeed baa jira oo ay baxeen ciyaaryahanna Soomaaliland ah oo magaca Soomaaliland ku ciyaareen. Laba jeer waxay ka qayb galeen orodadu dalka Jabuuti inay kaga qayb galaan tartamo oo mid uu yahay bishii November dabeecadeeda. Waxaa kale oo ay ka qayb galeen qolada Justo Tartan Africa ah oo sababa ka dhacay qolada juuduga ama lagdinta iyo qalama rogodku waxay ka qayb galeen tartan Uganda ka qabsoomay. Arrimahaas oo dhan waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda, waa wax wasaaradda miisaaniyaddeeda ku jiray ama gacansiin uu madaxweynuhu gacan naga siiyey. Waxyaabahaan miisaaniyaddeeda noogu jirin oo ay kharashkeeda naga bixisay madaxtooyadu. Way Cabdirashiid Agaasimo Guud, tartanada kala duwan ee aad qabateen badanka waxaa laga yaabaa inaan hore u dhici jirno Soomaaliland qaarkood ay ku cusub yihiinba, sidee idinku suuragashay? Waxay noogu suuragashay horta inaanu la nimaadno qorshe wanaagsan oo lagu horumarinayo ciyaaraha iyo inaanu helo kharashkii lagu qaban lahaa. Ilaahay mahad ka gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland baa nooga mahad celinaynaa inuu gacan naga siiyey arrimihii loo baahnaa dhalinyarada iyo ciyaaraha lagu horumarinayay, gaar ahaan ciyaaraha oo aan xoogga saaray si lagu horumarinayay. Waxaad arkaysaa inaanu sanadkii hore qabanay kooxaha ku guuleystay horyaaladooda waxa ay ka qayb galaan tartanka horyaalka horyaalada ama champion-ka Soomaaliland. Sanadkii hore barbaraan ku qabanay madaxtooyada gacan naga siisay markii ugu horreysa bay ahayd, iminkana 15-ka bishan buu ka dhacayaa magaalada Hargeysa. Haddana madaxtooyada ayaa gacan naga siisay, madaxweynaha nuga mahad celinaynaa. Marka arrimaha ugu badan waxa ay noogu qabsoomeen qorshe ciyaaraha aanu ku horumarinayno oo aanu la nimid iyo madaxweynaha gacan naga siiyey. Agaasimi, koobka horyaalka horyaalada Soomaaliland oo asaa sheegtay Soomaaliland ku cusub sanadka laabaad la qabanayo, bal marka hore qorshihiis muxuu yahay kaliidi? Qorshaha aanu ka leenahay waxa weeye in lagu dhiirigeliyo ama uu noqdo tartanka ugu weyn, tartamada ugu waaweyn mid ka mid ah ee dalkana uu leeyahay. Waxaa ugu weyn tartamada dalka laga qabto ciyaaraha gobollada. Waxaa soo raaca tartanka champion-ka oo aanu is leenahay ilnamadii dhalinyarada ahaa ee horyaalka gobolka Sanaag ciyaaray, kooxihii ku guuleystay bal abaalmarin ha u helaan in ay gobol kale kusoo ciyaaraan, isugu yimaadaan kii Boorama horyaalkiisa qaaday iyo kii Lascaanood iyo kii Sanaag oo ah arrin dhiirigelin ah ama meel ay higsanayaan. Kooxdan horyaalka qaaday waxa ay mudnaanta u helayso ee gobolkaas waxa weeye tartankani kama qabsooma dalalka jaarkeena. Dalalka la aqoonsan yahay dhammaantood waxay maalgelisaa FIFA. Qaarkood sanadkii waxay helaan lacag ku dhow $1 million. Lagama qabto in gobol walba horyaal lagu soo qabto, dal waliba hal horyaal buu leeyahay. Soomaaliland ciyaaraheedu way ka horumarsan yihiin baan oran karaa dalalka ay maanta FIFA gacanta ku hayso. Taana waxaanu ku gaadhnay awoodda iyo isku tashiga Soomaaliland ay ku tashatay iyo cashuurta muwaadiniinteenu ay bixiyaan oo qayb laga siiyey dhalinyaradii ciyaarihii. Way Agaasimi, kooxaha ka qaybgalaya koobka tartanka horyaalka horyaalada Soomaaliland sidaad ku qaybisaan, tusaale ahaan gobollada bariga oo kale waxaad siiseen laba kooxood, qaarkood qaar sanadka hore ku jiray oo buuhooda ka mid yahay sanadkan tartanka kuma jiro, gobollada galbeedku way ka badan yihiin ba laleeyay kooxaha bariga ka qaybgalaya, markaa bal saami ahaan sidaad ku qaybiseen? Runtii horta champion-ku waa 3 qaybood oo ciyaarta kubadda cagta, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud ee ordada. Marka aan u nimaadno taadi weydiisay kubadda cagta ah, horyaaladu horyaalka caasimadda waxa uga qayb galaya 2 kooxood iyo kooxda 3aad waxay noqotay koox ku timid inay tartankii hore ku guuleysatay oo kooxda Godira champion-kii hore haysatay. Marka kooxda champion-ka hore haysata automatically way uga qayb galaysaa, hal kooxina waxay kaga qayb galaysaa koobka xiriirka kubadda cagta. Marka 3 kooxood ba caasimadda uga qayb galaya iyo kooxdii
champion ka hore ku guuleysato nasiibkeedu uu noqday inay hargeysa noqoto sanadkan hadii ay ku guuleysato koox soole ama koox awdala ama koox togdheeri sanadka dambe automatically way u imaneysaa iyadoo saamigeedii ay helayaan gobolkaasina marka horta nasiibka halkaas asiiyay gobolada kale ee mi saddexda helay waa labada gobol ee saaxil iyo awdal saaxil waxa ku heshay qiimeyn lagu sameeyay horyaalada horyaalkii ugu adkaa ama ugu qiimaha badnaa marka laga yimaado horyaalka caasimadda gobolada wuxuu noqday horyaalka gobolka saaxil taana mudnaa bay ku heleen gobolka awdal kooxda saddexaad wuxuu ku helay waxaa la dhexdhigay play off baa la dhexdhigay kooxdii kaalinta saddexaad ee gobolka togdheer iyo kooxdii kaalinta saddexaad ee gobolka awdal oo ahayd kooxda maaliyadda ee gobolka awdal iyo kooxda goodir ee gobolka togdheer marka ciyaartii play offka ahayd ayaa waxaa badiyay kooxda gobolka awdal gobollada kale ee gebiley iyo togdheer oo iyaduna kooxdii saddexaad seegtay iyo sool iyo sanaag millaba waxa kaloo aanu eegaynaa awoodda dhaqaale ee kooxaha gobollada marka la siinayo taasina waa mid qiimeynteeda leh horyaalku qiimaha uu leeyahay ayaa ka mid ah marka waxaan odhan karaa marka u horeysa waxaa la wada siiyey gobollada millaba waxa weeye horyaalka kubadda cagta ee gobolka maroodi jeex ee 10 kooxood laba kooxood baa qayb galaya koobka xiriirka kubadda cagta ayaa kooxda saddexaad ay tahay kooxina waa kooxda ku timid awooddeeda in ay champion ku qaato marka gobol walba laba u qorshaysan insha allah bismillaahi alkariim buu hodlad weydiisay buu hodla sanadkii hore waan ku sharafnay laakiin gobollada yaryar ee aanay horyaaladu ka qabsoomin way tartankan maadaama uu yahay horyaalka horyaalada waxa weeye meelihii ay horyaaladu ka qabsoomeen horyaalka macnihiisu waa in kooxuhu laba jeer ay is arkaan oo 8 kooxood marka ay yihiin kooxdani 7 kooxood ay mar wada aragtaa ay la wada ciyaartaa haddana mar labaad ay is arkaan marka meelihii ay ka qabsoomeen waxa kaloo nu eegaynaa horyaalada conditioniska garoomada garoomo roog leh ayay meelahan horyaaladu ka qabsoomeen wadayaala 7 degmo doorasho eeda ay gebile ay ku jirto waxa kale oo nu eegaynaa populationka waxaanu eegaynaa kooxaha tiradooda iyo sida looga ciyaaro marka arrimahan ku doorana waa kuwa dhaqaalaha soo hadal qaada sida lagu arrimaha lagu xulayaa ka mid yihiin marka gobollada bariga ma la oran karaa kooxii galbeed maadaama bariga badanka la sheegay in dhaqaale ahaan ay gobolladaas aad looga horumaray galbeedka horumaray inaad xagga dhaqaalaha lagu reebay bariga maya iminka kooxaha bariga ka imanaya iyo kooxaha galbeed ka imanaya waa siman yihiin waa kala badan yihiin kala badnaashahana waxaa keenay haddii aan la yidhaah mudnaanta ay horyaaladu ay kala leeyihiin ama ay dadku ugu kala badan yihiin waxaanan jeclahay insha allah bariga oo soo kacay la arki doono oo galbeedka isaga laftiisa xoogaa bariga waxaad moodaa in ay xagga kubadda cagta ay galbeedku ka horumarsan yihiin marka taasina tixgelinteeda leedahaykartaa championka inta uga soo qayb gasha dalalka yurub championka yurub kooxaha ingiriiska tiradoodu aad og tahay iyo portugal ama netherland isku mid ma aha inta uga soo qayb gasha marka taa lafteedu waxyaabaha tixgelinta lagu kala siinayo ka mid garoomadii baa ka mid agaas misaas sheegtay waxaa koobkan tartankiisa shuruuda lagu xidhanayo xagga wasaaraddu deegaano badan oo gobollo badan baa jira oo aanay garoomo casri ka hirgelinin marka soo idinka qudhino dhalasha qayb ka milaydiin inaad hadhuna tartanka ku xidhaan garoomo casriya wasaaraddina aanay gobolladii ka hirgelinin garoomo casriya oo ciyaartooda si ay u helaan waqti ay ku qaataan kubadda waxaan odhan karaa garoomada maanta kubadda cagta ah ee casriga ah ee artificial grasskii ama rooga standardka uu yaallo somaliland wuxuu ka badan yahay inta soomaaliya yaallo wuxuu ka badan yahay inta jabuuti yaallo wuxuu ka badan yahay inta uu kenya yaallo 7 garoon buu yaallaa oo 7daba laga dhigay miisaaniyadda dowladda waxaa hadda socda oo dhismahoodii socdaa 3 garoon oo waaweyn oo midba lagubad leeyahay midna oodweyne yahay midna caynaba yahay awoodda intaa la eg waxaa laga bixiyey cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan marka maanaan hagran
dadaal koodu waan wadnaa rooma maalin lama dhisin maalin bay baan u gaadheynaa waxaanu ka hor marsanahay dalalka jaarkeena ah ayaanu ka hor marsanay ma oran karaa agasmiyan kooxda kaydka hamaasha ee berbera BOT waxay qaaday koobka FF Cup-ka waxaanu sheegay inay tartanka horyaalka horyaalada ay ka qayb qalaan ay xaq u lahaayeen hase yeeshee lama suqmaasuqay oo koox kale booskoodii lagu bedelay eedo noocaas ay qabaan tabashada noocaas ay qabaan ciyaartoydaasi kooxda hamaaska ka shidalka maxaa ka wasaaradahan idinka qorsheysan qorshaha champion-ka lagu imanayo oo cadi hore loo sii shaaciyay koobka xiriirka kubadda cagta koobka laga qabto caasimadda oo kaliya ayaa ka qayb gala sanadkii horena waxaa ka qayb galay kooxda wuxool layra oo ku guuleysatay koobka oo wasaaradda xanaanada xoolaha ee caasimadda sanadkanna waxaa koobka ku guuleystay kooxda caafimaadka marka cid la musuqmaasuqay ma jirto arrintoodu waxa u eg tahay uun ku qabso ku qadimaysid laakiin meel allaaliya meelay kaga qoraayeen garan mayna marka kooxda koobka qaada toos uma qayb galayso balan ugama qayb galayso gobollada hargeysu ma marka hargeysu ma ka qayb galayso qorshahaasina mid si cad oo hore loo qoray buu xeerkan waxa sheegaya tartanka lagu tartamayo koobkan miya ha nidaamkaas sheegaya waanu shaacilnay degreetu wasiirku ku soo saaray waxaa la soo saaray saddex bilood ka hor cidda ka qayb galaysa oo la shaaciyey oo la sheegay oo caday marka meel allaaliya meelay kaga qoraayeen may jiraa arta arrinta ah inaad arrimo dhaqaale iyo musuqmaasuqa kooxda kale kusoo geliseen oo iyaga booskaas ka saarteen idinku waxa iska difaacaysan ka wasaaradan waxba kama jiraan cid allaaliya cid musuqmaasuq lagu soo geliyay ma jiro kooxda kaalinta saddexaad ee berbera berbera wuxuu ahaa tartanka keliya ee lagu kala qaaday gool tiris kooxdii ku guuleysatay horyaalka ee TP World Cup iyo 30 dhibcood bay keentay kooxda kaalinta labaad gashay oo maaliyadda ah 30 dhibcood bay keentay kooxda kaalinta saddexaadna 30 dhibcood bay keentay wuxuu ahaa horyaalkii ugu adkaa marka mudnaan baanu siinay horyaalka annagoo eegayna saamiga tirada inay ka qayb galaan tartanka oo 18 marka waxyaabaha mudnaanta lagu siiyey cidna waa loo garan karaa waa lagu sharfi karaa laakiin kooxdii kaalinta saddexaad gashay baanu siinay koobka xiriirka kubadda cagta baa naas maya waxa weeye qiimeyn bay ku soo baxeen aan u eegnay horyaalkii ugu adkaa inay ka qayb galeen in koobka lagu kala qaaday goolal iyo dhibco aada isugu dhow kooxda waxa ku guuleysatay dowladda hoose barmara ayay noqotay kooxdii saddexaad ee horyaalkaasi agaasi waxaa badan ka qabatan tartano ayaad ka qabataan gobollada waaweyn ee Soomaaliland hase yeeshee kama qabataan tartano gobollada yaryar sida Buurhoole, Oodweyne, Baligoole iyo kuwa lamidka ah hadhowna waxay ka soo qayb galaan tartanka gobollada Soomaaliland iyagoo gobolladii matalaya ciyaartooydaasi waxay ka cawdaan in ciyaartooyo kala dusha lagaga keeno maxay u dhici weydo wasaaradda ka hortaga ma leedahay maanta in ay tartan ku qabato ciyaartooyada ku sugan gobollada yaryar si ay u tole iyagoo goboladooda materiyal uga soo qayb galaan oo ciyaartooyo kala dusha lagaga keenin waanu ka qabannaa sanad walba gobollada miisaaniyadeedana waa ka qayb waana ku baxdaa tartanka bilo gobollada aanu ka qabannay ama gobolka Hawd waxa ku guuleysatay kooxda dowladda hoose ee bilo gobolle waxaanu ka qabannay Oodweyne waxaanu ka qabannay Buurhoole waxaanu ka qabannay Baran waxaanu ka qabannay Xaysimo waxaanu ka qabannay aynabo waxaanu ka qabannay salal sanadkan gudihiisa ayaanu ka qabannay dhammaantood laakiin way jirtaa in marka ciyaaraha gobollada la ciyaarayo ciyaaryahanna u dhashay deegaanka ama asxaab la ah in ay gobollada magacooda ku ciyaaraan waxaanu uga jeednaa isdhexgalka dhalinyarada iyo in ay la helo ciyaartoy tayo leh oo isu dhigma miisaan ahaan isu dhigma marka waxaa laga yaabaa inaan caasimada joogaa inuu daad madhar u ciyaaro ama Hawd u ciyaaro isdhexgalka bulshada ay ka mid tahay ciyaaruhu waad ogtihiin qayb weyn bay ka yihiin isdhexgalka bulshada waxaa og tahay iminka degmooyinkii Hargeysa inanka Axmed Dhagax degan wuxuu ciyaarayay degmada Koobuur iminka Calibaax taana waxaanu isugu furfurnay si loo helo isdhexgal oo aanay u kala faquuqmin dadku islamarkaana ay dhalinyaradu isu dhexgalaan waxna u kala faa'iidaystaan
أجلس هل ترتان عمر لو قبته كوح ودكت هاي إن أنا هل ما السنة كي أنا مالك قبتهان أبا بلا وصعدة لكن زين قرمادي اللي هلا أو ما ملكي لدادتشي سنة ضلها سنة ضلها إبراهيم ونوجو قرشي سنة إن أنا هل ترتان قبله أو كبت عقتها وحنا سنة كان صوص عود سلنا هاي كتر حد يعني نص صورة كشوا هل ترتان ويسكون أرضا وحنا كينا يا ظروف تدق على عيارها للك شن هي طبعا هريال بنو قبلي فحلقة قبتها ميزانيت دل شعر كين أسد عن حسي وانت هاس أطر تلقى قبتها مجر مركا واحد أنا كرنا وحلاقو حجر بحيد اللي يردي واللي بتحد عيارها صغير العادية أقسمي محاور تاجن إن قرما لقى عصري لقير قليل تيجنا سعير تودن فصول هران معلم بمتبالا لسه يا حتى اسمه هو دي حصودا صدح قبل سدان كوشا جاي قوت وينه بلقو بدلة عينه وميزانية كوشرة دمشتر كودين لا دمشتره مركا هاي راير بالله وضعه يكون هو اسمه يعني هو السودان كوه كلنا ولا قاعد تونا تلاقيه ويا ونص نغنا ترتنا ذاك قبصة مهرجيس استاديوم يا عاصمة ده عدوي كردو باكدا حود بيسي إن كرسورة لغود حتيرو كرسو كرام كده يدور لامي همان كيو سهرت ديو مامل كده كوسو جينيا أرنت هالسوي حلوود مي حب قبلية أو عيار توي ديجان كوسو شيدين با أضيارشوا دي سوكلان سيد وليه أو كرسورة هان وحيمي بيشيسي وسهرت الدور كده سماش كام مغنا عملوا يدكم ما كام مغنا وحوي هرت ضدك إنه ضد نظام كا دقان كا ku kala badbaaday ee meel nabadgelyada iyo arrimo badan qayb la ka qaatay ee inanka nabarada la gaarsiiyay in odayaashiisa laga xaalo xaqba loo leeyahay oo ay odayaashku wada hadlaan laakiin anagu ciqaabtii aanu lahayn waanu marinay inamada waanu xidnay waa la ganaaxay laba ganaaxda la ganaaxay mid ciyaareed iyo mid lacageed ee waan idu ogtahay playeriska عقابتهد هو جناحيو أما عيارد أما لاعقد تي وانو مرينا نو قف كنا نبرد ذيك عري وحقوق سكولي حقوق جناحين حقوق جناح تاركودين السنة عيارة كم قطعا ولا شاعي وصباحي حليل خوف دعكت أي جناحي مرجع هو لكن نبرد ذيك عري حقوق ذي هذه أي كوارد هضلان وارن حق لولي waxa weey laamaha amniga iyo maxkamada iyo hab dhaqan haday maran waa mid xaq loo leeyahay una banaann inuu nabaradiisa saamaxo iyo inuu xaqdo iyo inuu laga wada hadlo wixii gaaray waayo wax dhici kara nabarra keen kara saameyn dambi noloshiisa ku keen kara marka cidii geysatay in laga la xaalo oo ay wixii ay u geysteen ay qabaan anagu dawlad ahaan dawadoodi iyo caafimaad koodi anaga qabnay لكن حدنا حدي وقف وكور وراب بلا نور الشيء ده حكوا كان تاع تعدي كيس تيبا له ولا جل حاله يا وبيحي كي ما ده إن عطاتك وقبطه سجل له قرية وأنا له قرية وأنا كوضع حلين وأنا عن دبعت بدن الحين وأنا كسوع أنا بالله وأنا كون شكر دنيس أجل اسمه واحد دبعت بدن الحين إن كرانكي oo saaradi joogto madaxdiyo joogan laami hameenku joogan in garsooriyi ciyaarta hayay inta lagu dhex garaaco hadhowtan hal qabiil wax liyaan dhibaato ay kula muqtaadiga maya wixii waajib ay lahaayeen inamada dambiga garoonka ku galay horta garsooraha gacan wala saara qofuna markay ciyaartu dhamaato ama uu agtaagan yahayba qolada amaankuna waxay u jiraan ugu yaraan 100 talaabo 100 talaabo way ka fogi markii baa la soo gaaray waa laga qabtay oo cid amaani meesha may joogin oran mayno waa la joogay ee aniga iyo adigu laba talaabo isu jirnaana waan isfeeri karnaa dad wixii ka dambeeyay baa leena kala qabanay isfeer ma tahay dad walin dheeriyay iyo ciyaartoodii gacanta waa gacan baa la saaray intaasiba way dhacday laakiin anagu waxaan waajib ku marinay ciqaabtii uu lahaa ee sharcigu qorayay ciyaartoyga garsoore uu gacan qaada wax ka xumina ma jirto in la yiri sanad dad ka maqnaanaysa ciyaaraha degmooyinkii aan ciyaaray ee horyaaladii aan ciyaaray oo halka ka daawan doona kuwa kalena tusaale u noqon doona marka ciqaabtu la waliba ganax lacageed baa la socda oo lacagta ilaa ay bixiyaan qaar kood 6 milyan qaar kood 10 milyan inay bixiyaan marka ciqaabti ay sharci ugu qoray waanu ka marnay waana laga maray
شلي وين دعاء إنك على سار بري وين دعيسا سادم وين دعيسا لكن الله قصيده أنه حقوق قبلنا وإنا أنه هاي هذه شرعي جنا هرجينه جنا إحنا نه أجلس من تعب دبتاس اللي أنا كرسورة كان لوقا ذين إن أمامك السكتان سو كم هبونا هروح نقول كرسورها كرسورها جيني كرسورة وشجينا إنه أمام كيسة وكامل وياي قران كسو وشجينا تجتاز عيارتو رح هذيني إذا كنا تحس وكفل على سماح شكتين وقرك عبيي وارم باوشرتين قبشة تناو مرخات تيجي ذي واحد ما كان كرسورها أمامك كيسة سكتان سو كم هرسون عيارتو ما يا هاي كرسورها أمامك كيسة إن الله سكام إن أسكرك قران كل قن حرق يابا قفت قران تمين كدو سو وكدو يحي تبغات الله تبغات الله وقعد جود الدرس ما واو حين تعرف كعيار تبغي كبح سوهم يبغات الله أيون لقوا كره بركو هل كه كتشوجو أسكر جينا هل كانوا تشوجو بقولت الله وهو حين تعرف كعيار تجودي هذا أسكر يقوم جلي كره أنت لقوا عياره أنت أنا قام ولقوا ساري كره لكن محلقة قفت بعث الله والله قفت عمان كوا سوقي هاي وقت وقت كان كحم بنسوه ينكر صورك وأنا يبكرني سا dibaatooyin kan dibaatooyin ka badan loo geysan jiray ee maanta waxaan ognahay in qofkii la soo qabanayo la xirayo sharciga la horgeynayo la ganaaxayo ciyaar uu ka maqnaanayo intaba waajibkoodu waa marinay ciyaartooyinka soo goma rasmi ah ciyaartooyinka ku wacyi gelisan in hadii fal dambiyeedka ay ku kacaan talaabo laga qaaday ee arinta imika kooxda degmada macallin harun xitaa ciqaabtu waxay ka dhigtay gudoomiyaha degmada oo ilaanu garoomada soo galin laga mamnuucay waxay gaareysaa in kooxdaba imiga yaanu wadna inaanu ka fadhiisano in aanay muddo ciyaarin marka waxa weeye wacyigelinta iyo akhlaaqda waxaanu ku soo qabanay garoonka Hargeysa Stadium 9 ciyaarood oo kooxaha heerka koobaad iyo 9 ciyaarood oo kooxaha heerka labaad oo Real heerka labaad iyo 9 ciyaarood oo Real heerka saddexaad iyo 15 ciyaarood oo tartanka ciyaaraha degmooyinka iyo koob iyo saddex ciyaarood oo tartankii koobka xiliirka kubadda cagta 316 ciyaarood baan ku qabannay sanadka ciyaaraha saaxiibtinimo aanay ku jirin laba ciyaarood oo wax ka dhaceen 315 ciyaarood ayaan ku qabannay oo ay suurta gashay mid walba in la iska aan qaaday halka laga baxay laba ciyaarood oo wax ka dhaceen midna aan oran karaa garsooraha iska laha ciyaartii hore ee aad leedahay garsoorahaas natiijada ciyaarta uu dhameeyay si fiican uu dhameeyay amniga uu dhameeyay buu qastaa ka dhacaana natiijada halkana uu ku sheegay laakiin boora markuu tagay arrin ula ka ah oo uu sameeyay bay ahay naftiisa tuu baqay uu yiri waa wan cabsadeen laas aanad ka soo qabtaa waxa laga soo qabtaa inaan kan imika ciyaaraha degmooyinka lagu dilay xamse faarax ilbax laas aanad ka soo qabtay isaga laftiisa laas aanad ka soo qabtaa awdal bay ka qabtaan berberay ka qabtaan burcay ka qabtaan meel walba ka qabtaan ciyaartoy akhlaaq xun oo edeb daran oo anshaxa ka baxsan oo marmarka qaar kula kaca way la kulmaan garsoorku way la kulmaan waxna waanu ka qabanaa laakiin sibirsaga wax loo boqol ciyaarood oo wanaagsan oo si qurux badan u qabteenna way jiraan oo ay kooxda laga badiyay ay gacan qaado fal mar iyo laba dhaca weeye sidaan ku sheegay 316 ciyaarood oo official ah oo lagu qabtay Hargeysa Stadium laba ciyaarood wax ka dhaceen agaasiin badanka waxay ka cawdaan karsoorayaashu amaankooda inaanu sugnayn adduunka ka wasaaradaha maxaa u damaanad qaaday wadaamaha karsoorayaasha ciyaarta qabteen ciyaarta ugu yar ee garoonka Hargeysa Stadium ciidanka yimaada oo 4 askari hadaan ka wadnayn security 5 inaan ba taagan xayndaabka garoonka oo garsoorka amniga loogu talagalay inay ilaaliyaan laakiin inta ay gaarayaan iyo inta ku dhacayaan mararka qaar inaan akhlaaq xun oo edeb daran oo dadku waa kala duwan yihiin mararka qaar inuu la kulmo way dhici kartaa talaabada masaafada intay u jirayaan askartu si kale waxba dhici karaan oo meesha ciyaartayba jooga garsoorkana markasta khatar amniga ku jooga ognahay inta ay ku calan ugu jiraan baa u jiraan taa ay ka rogeen inay soo dhaweeyaan calanka qaban maayaan halka calanka lama soo taagayo xayndaab aan qof bilaadmi u dhawaan karin baa jira labada macallin meel ay istaagaan bay leeyihiin garoonka inta ciyaaraysa meel ay ku jiraan bay leeyihiin ciyaartooyga kaydkii way ka sii dabayaan meel bay fadhiistaan security-ga iyo xeer ilaaliyaha iyo sarkaalka afraad ciyaartu meel buu fadhiistaa nidaam bay leedahay marka halkaa loogama soo dhawaan karo si uu u sugo nidaamka ciyaarta laakiin dhimarkaba way gaadhayaan way ku cararayaan garoonka gudihiisana inaanu askari raacilno oo
garab arra shaqo garab walay 200 sanadood Soomaali jirti kadib halka waa wax yartaydi oo iyaguna oo ugu sido garba ku dhaawaha ciyaar sadaydan ambulanska ciyaartu caafimaadka si lagu la tacaalay aydan raacin inaan u diyaarin ha ciyaarta ka qabanaysan waa sax oo in la soo gooyo caafimaadka ciyaartoyga ee ambulanska oo aanu keenay inta badan waan in la joogan ee sawirka aad soo qaadatay waxa weeye sawir ciyaartoygii oo kor loo qaadayo ee runtii arinta wasaaradda caafimaadka marar badan ka wada hadlay mar iyo laba iyaduna dhacdaa shalay ciyaartii degmooyinka waa lagu shiday baalkii bareelihii baa lagu shiday laakiin tarimaha markii koowaad ay dhacdo hore waxaad ogeydaa isbitaal ku booqatay laba ciyaartoy oo isku dhaawacay ciyaartii lala cararay dukaan la saaray oo gaari kale shir ku galay kan waa la laadinayaa meel markii hore ciyaartii tartanka aad shaacinaysaan inaad ka tiir garowdo meenay habooneyn way wax haboonta waanu ka diyaar garoobayna waana waxyaabaha khaladaadkayga ah ee dhacay ee aanu saxayno insha Allah bismillaahil kariim maalin kasta oo hawl la qabanayo ina khalad baa ka imanaya waxaanu jecel lahayn inaanu saxno waxa jira inaanu kharash badan ku bixino oo dakhliga garoonka qayb dhan aanu caafimaadka ku bixino laakiin unfortunately waanu ka xunnahay waanu hagaajinay garoonkii labaad ee caasimadda Shilac Stadium isaga qorshihiisa waxa uu ku dhameeyay gaasi Shilac Stadium waanu wadnaa caasimaddu waxaan marag magdoonaa inay garoon labaad iyo garoon saddexaad u baahan tahay haddii aan la ilaa Shilac Stadium waxaan jecel lahay sida ugu dhaqsaha badan inaan uga hawlgalo guddi loo magacaabay baan guddoomiye ka ahaa unfortunately miisaaniyadda lacagtii aan ciyaaraha ugu dararay garoonka ugu dararay baarlamaanka mushaar ka dhigtay oo ka duway garoomadii insha Allah waxaan jecel lahay inaanu hawlo badan oo contribution-kiisii sida ay wareegtay mushaar markaa baarlamaanka jawaab ogtay baarlamaanka inuu mushaarkii korsadeen gunooyinkoodii hawlahoodii inay korsadeen waa miisaaniyadda meelo badan wax ka jafeen marka ciyaar wax ka jireen miya ah sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo dhan bay naga jireen marka sanduuqa dhalinyarada ku jireen miya dhismaha garoonka waxaan baa looga raadin lahaa ka wasaaradda aan isugu miisaaniyadda ku jireen shuraa waa ku darsanay waa ka saareen laga saaray miya hore oo wax la dhagax dhigay dhowr sano ka hor Shilac Stadium muddo inta lagu miisaaniyadda ku jiray laakiin dhismihiisa waxa hortaagay marna baa lagu madaray miisaaniyadda marka laga reebo mar 400 kun loogu daray oo wax laga dhisay oo dawladdii siiran yahay waqti dambe oo lagu daray miisaaniyadda may dheen 400 kun deegaas ma lacag yar maaha garoonkan waxba Allah xaq qabta ma jirto waxay ku baxday lacagtaas marka lacagta anaga gacanta nalooma gelin guddi baa maamulaysay iyagana lagala xidhiidhaya iyaga ka jawaabi kara agaasmi ciyaaradiga maamulkii wasaaradda ciyaaraha ka mid baa marka meedan daba gelin 2016kii iyo 2015kii meelahaas ay ahayd xilligii guddida loo dhiibay markaa mas-uuliyadda aanu maanhayn arrintan haddii u baahataan faahfaahinteeda guddidi waa iyagaad weydiin doontaan agaasimo maalintii shalayayd waxa go'aan ka soo baxay ciidanka qaranka Soomaaliland qaybta qaabilsan ciyaaraha ee waxaan ay qaadaceen inay ka qayb galaan tartanka horyaalka horyaalada Soomaaliland waxay sheegeen in koox gaar ah markii hore ay soo qorsheysan yihiin koobkan ay qaadayaan isla markaana tartanka saamid xalaal aan u ahayn idinku ee danoocaas ee ladkeedii maxay iska difaacaysan se hadii la sii ogyahay cidda qaadsa koobkaas si qorsheysan sayd ku eedeeyeen waxaad ka qabanaysan tartanka runtii horta natiijooyinka ciyaaruhu waxay go'aamiyaan inay cidda sii qaadato koobka qofka hadduu ka dhibca badan yahay waa suuragal inuu sii qaado natiijadan waxaa go'aamiyay koox waliba waxay soo yeelatay 18 ciyaarood kooxda gaashaan waxay soo yeelatay 17 ciyaarood waxaana u harsan hal ciyaar oo ay la yeelanayso banka sidoo kale kooxda goodirna waxay soo yeelatay 17 ciyaarood marka hal dhibic bay kala horeeyaan ciyaartii isku celiska ahayd go'aankeedii garay laba ninka ma wada qosliso ayay golada gaashaan ku qanci waayeen runtii way dhici kartaa bilayska in la barbareeyo ama laga badiyo waxaa dhici kara inay iyagu badiyaan natiijo fiican rajo fiican bay leeyihiin laakiin ma garanayo waxa ay saluugeen iyo sida ay wax u saluugeen
دکو آنکه ای کاتن قرار بین لغو شوکت بیه وانو هرگ نی. سنتی ولی باهش یه انتظار که چمپیون کرده اینا دکو حال گازان که قیب کلی دنیو آفره. مرکه هدیه ای تاسی دعوت کل عقاب تیره. یو گناهی دای یالن توران. آن خانیه. ول وقتی گسال کار دیمایو. هست عدالت دور عدالت رو که آبانیان این هست. این عدالت دور نقل میشه لب دیکو حاد لب دیگر رضو ربه ولع یان من نقلی سعی عدالت دور وانو کو آن نگه صوب حی وانو کو آن نشلاق عدالت نی اد الله ری اد لوگ چیته اد لوگ تنه نی آنها آنو مکرر نی نو فهوی حل دی بیع بیکل هر ریان لب دیکو حاد فرشته اسکومی دی لیهین مرکه این تاک علف قاضم به حی هدیش سلوگین و ده ای یار تا که حالن اینا ایران تا که چه بیوگانو که حالن نکوهی اونا با که حاله یا کلی و حویه هردن الان گونه آنو که آنکه سوساری تونی شالا امسا کوهت گاشانه وقت بیله مرکا آفر کوهت کوهت گاشانه عاصمتا کوهت گاشان قبل کتکلر کوهت گاشانه قبل کسنگ یک کوهت گاشانه کبیلی مرکا انشالله بیت بله الكريم ترتن کاسه هدی و هم چهل اینه که خیب کردن انشالله انت کار ریسا ایدا ما تو ایدو داره این ایدان دهکه هند ترتان کن اینو حس اسکی دفاع زن و حالا لی و حنان دهکه هند ده شگان لب دی اردو مرغ داری باید کم کیلا سی لوگی بعد قاضی سو بحب لوگی و سیگی کردم بلیش کو فرصت اسکو می دیلی کو احده بلیش کو و حای کم کو قاضی سه گاشان ولگا پدیو و حکلو گاشان نکو قاضی کرده بلیس کو لگا پذیر آملا پرپر ریو آی گاشان پذیرش. مرگال لب دفتر شدت بوی چرن. لکن دو حای سلوگین. ایلیهین اد بالوسی قرشی. وحات ما. این اگه اسمی ده این بدو به یارک سوله چرتی میل هست کسب بلاده مانتن اگه اسمی گود باد. این سیدا کرد عده گوان کسوار قاتی یار اودمیی این دو لغو علیا سیسول حنا لغو دمای هوشی. هیچ کد آدایی زیم سو هیچ ماه یار سوال. این سنتی آرد تسوی دادایی وانا گوان نگه صبحی این میکنه دکن کلا و حضلوک تاگن نانوچرین وانا دماتی و حنا که اینی مهمل که کرسوری او کو آنکی او قاتی آن قات کیسن و حضلا طبقه که اینی تانا اینو دوگین اینو میریا. یم اول باور کشی کی؟ مرکا وحش بدنم میکنم لکن نقدار تاسیم له. حقوق آن که دیوی های این یار تلو ولیو. لکسی سوسو لحیم بده او قام بسی لکسی شرح مال سلام الله خروا این کار چالاته. مرکا نه. مرکا کی نیست مان تین عیدن کی قرن کو یار تو ولعه کم مچن. عنا حل دنیم اینا نو. وایو. آنها قدرت کرده حبار ولن های. لکین قف به فرشد سعید کرتا. فرشدو مرنا قاشان بيساعديسا مرنا جودة بيساعديسا مرنا كوه كلي ساعديسا وح ماشة قربي على اللي بدو ده إن كوب لك أنا غاضو وح كأرق إن الكوه هيرق اللي بعطوا دعيسو كوه ده وحول يا كوه ده بنك اللي بعطوا تير لقى بديا وح يكون دعيسا هيرق اللي بعط مركا كوه حتى كعرة يعني ويشرن مركا وحوي نتيجة ده يا راح يصير واحد عين أيا كانت الظروف ترى ظروف عد لوجو ثلاك راي ما يحين كونك محقق سلسلة ما قاعدونك كونك محقق سلسلة إنك الصور هي نانو كونك وقاري وكان نقضي وها ده مركي هرنا يارت يدي ويدا ماتي مركي تمرة يدي وان بقاي كان تدمت حيلسا سومهن تدمت حيلسا سومهن كوزارا ما تام نفتي سو بقاي ولا ماك يقوم سوني لسه ولا كوع للنبى أي تعجلني أو نتعجلني أجلسي بدن كواحلا شيء إنه وزيرك كسر حاضرين حفيز كيس تحس بدل كده أنا شقدي وسرده أظن الله بشقده بس كويس تي وزيرك يتيه أجلس معه كت سلام الله كرو وسرده هذا كافته ما حبك بجدا وزيرك حلو البوتشوا قوان وسرده أسي أي كادو يا حول وسرده أسي كسر عطا وأنا يسوع نوكد أمينا ما شرط سكان نوكو أضيع سياسة حكومة إسكان نوكو هكا مال الله عليه مال ولا كم قيعة ما شرط بدنك حفيز كيسو حري شري
وحنا ما أنت وحري وسادنا أنا قابا يميبا حفيسك زوجين وحيا شغلنا راحي شل ما حنين ما أنت تسفر كبر حبينه راعي وضلك وكما قيني حي ساكي طولين لكن حنكوشي قيا شقة كسطو وسارة دا كسعطة أما هاتشو قاما يانو جوين وأنو أغين وأنو قدومين وأنو نلسعن وأنو نقوها قيني ما جرتو أغاسمي كرون كاركيسي ستاديوم دوتك مركي قليان العاق بالله يقاضا عيارتو يدو مركي كوحاك لو ريجيانا العاق بالله يقاضا العاق تاسي ميسانية دوكما عطا العاق تاسحيكو لعضا العاق تلقى قاضا كرون كاركي لقليو واسد حكونو شلين بحكم مسؤول وزارة العاق تعيارتو يقا مركي لديوان قليان يلقى قاضانا وحكم مسؤول حدير كاي كترسيين هدو كوبة عقيها حدير كوبة عقتا قاضا kubada kolayga ay kubada kolayga qaada waxa ay ku qabtaan service ka ciyaartoyga buugaag bay daabacaan registration ah laptopada lagu hayaa dad ba ka shaqeeya arrimahaas ay ku qabtaan anagu waxaan ku qabannaa inaannu seeno 20% dakhliga garoonka soo xarooda kooxa 20% aanu kab u seeno xidhiirka kubada cagta 15% waxaanu ku bixinaa nadaafada iyo hagaajinta garoonka boqolkiiba 15 waxaanu ku bixinaa amniga boqolkiiba 10 waxaanu ku bixinaa shaqaalaha garoonka arrimahaas aanu ku bixinaa oo ay cadahay oo la isla yaqaano tigidada aanu soo sameyno waa kuwa order ka diiwaan gashan madbacada qaranka loo daabacda serial number-kooda lahayo hay'adihii ku shaqada lahaa baan nagala xisaabtama oo aan kooda xisaabtana xisaab miisaaniyada hawl amaawadku waxa hadduma mashaana anaga Allah karsoorayaashu marka laga togeeyo amaanka amnigooda ka cabanayaan waxa kala u dheer in kharashaadka marka ay ciyaarta hayaan muddo 3 bilood ay isku gaadho marka qaar kula cadeeyay ay ku qabtaan ay ku garsoorayaan een soo arintaas lama oran karo laftaba ku tahay arrimaha ciyaaraha een taa maxaad ku cadeynaysa iyaga waxba isku gaadho wax la aqoon isku gaadha ma jirto nin walba ciyaartiisa marka uu qabto uu helaa xukun jiraa la xukun jiraa iyaga arintan oo sheegay waxa ilaahay lacagtaasi wasaaradu way naga raatay marka qaar 3 bay bilood isugu gaadhay xanta marfashida iyo maqaayadaha taala anigu kama jawaabayo laakiin waxaan ka jawaabayaa garsoorka ciyaaraha qabta lacagtooda way helaan marfash maaha garsoorii hadduu sanbil leeyahay oo maxaa haysa wax qoraal ah dadku cabanaysa maxaa haysa duubid wax duuban horba social media waa sheegay oo kama sheegay inaanay masarif wasaaradda keenin oo lacagtooda mushahar kama qaadanay ilaadin mushahar kama qaadano shaqaale wasaaradeedna ma aha waa xirfad garsoorka qof maaliyad ka shaqeeya ama caafimaad ka shaqeeya garsooro noqon kara kubada cagta askariga taraafiga baa noqon kara oo xirfadda baran kara xirfadda marka uu qabto inuu wax ku helo ayaa muhiim ah fursada shaqo haday soo baxaan waanu siinaa laakiin arinta ay ku cabanayeen inay miidiyaha ka sheegeen wuxuu ahaa anagu shaqaale kama nin mushaharna kama qaadano waana runtood badankoodu kama qaataan laakiin markay ciyaarta qabtaan qarash la isla yaqaano ayay leeyihiin oo ninka dhexe labada calaamada ninka fadhiya mid waliba wax la isla yaqaano oo anagu isla dhaqaano dhammaantood waa ardaydaydi aniga anaa wada tababaray aniga ku soo daray garsoorka ixtiraamka ugu badan bay i hayaan anaa jecel wanaagooda xirfadda ay maanta leeyihiin aqoonta ay leeyihiin qof aanan kabin kuma jiro waxaan leeyahay wax allaaliyo waxaa wax ka jira habeenaad ma jiraan ay agas hadii aan su'aal shakhsiyadiga noo gabagabadii ku dhawaan ku weydiiyo waxa la sheegaa adigoo ku takarfalaya awooddaada agaasima guud inaad dhashay soo gelisay ka shaqaleysay wasaaradda adigoo muwaadin kale oo hore u joogay uga saaray booski sida ku dhacday arrintaas si ma jirto 10 jeer ma ku helay inaan aan dalay oo wasaaradda ka shaqeeya lama soo helayo arrintaasina waxay ugu tahay aniga eebayn had mar walba ila daba socotaan saxaafaddu boqol jeer baan hore uga sheegay inankayga caydiid cabdirashiid caydiid baa la yidhaah ka kuxiga waa 17 jir maba shaqaaloobi karo iskuulka al irshaad buu dhigtaa waa form 3 ninka curodkayga ahi kama shaqaalaysna bayroolka hadda u dambeeyey ee bishii November ee mushaharka shaqaalaan ku taabacaya laga soo heli maayo waa been fakatay oo la isla dhex maray
وأنا وحبة كثيرين حتى تكسوه السنة أنا حلك كتير إنه شغالك أي وسائل مشروع مواطن سمكاب سعيد سمكاب لا إن هذا يقول بدي شيء بوسك سمكاب سعيد سمكاب وش قاله هيك ما نشتو وأنا دو رئيس كرتا لم بركي سنة وكسيرين يا تلفون هيك اسمع واحد شغاله كقاضي سمكاب سعيد سمكاب قراع محمد سعيد سمكاب وي محمد سعيد سمكاب ورغض هلك هو رئيسة وح الله علي وح كتيرة ما تشرو لكن هذي بين نقطة ما صبرت قيسة هذا هذي بين نقطة ما صبرت قيسة إن بقول شير لجوج في شرف تيدي هذا جو إبراهيم هرنتا إمي كوه حنكوسين يا أقاسمها وعد شقالها هي كمام والكبين يكون طابعا مشارك يوتبي محمد سعيد سمكابنا الله يرو حالي هو واتساب كي يقول سيدري فرين يقول لي بريتو لا أجازي ما كنت دونيا حتى لم بركي سكوسين كلا سلام واتكاس سلام واتكاس هذا يتاسي كو عداتو ما صوبر دي كيس هادو شهر كاسوا شهر كيس غالها وسيرة الدلية عيارها حرونتا بشي نوفمبر لبكون يلا بيلا باتن بحكو يلا شقالة تردو دقاريو وحرونتا لابا بقول يكو بيتوان شغالا والدين دي بي عيديد عبد الرشيد عيديد كوبتر كما نسوي لسان سعيد نينك عدلي دين والوكوب بدلي الليلة سعيد فارح سمكاب حسن وحكب دي شغالي مشارك قاطي هو دنبي اقاسمي ما مركي اللعاكتو نوكاي لفردية ميل اللالي ميل وكا كترا ابيراتي مجكت مركا وبين يبربوغانتي والدين دي بكرا واتصورن كرتان حلا لي حكو جران مجران تجستريشن كحاية دا شقالة حنا والاك سوهي ليا اتاي كرتان حدقو ترتان حاية دا شقالة رجستريشن كيس ورجستريت وي ان حانتي قوري اتكار دي ستي حافظ دهان الهيريس ويراد هرقيسا انت هلك هايسي اتنو بلمت حاوك مجران tanu balamid haafadi aan deganay banka guuray haafadaas aanu guuray gurigi markii hore aan deganay baa igu yaraa guri yaraa wasaanu guuray een marka ma kugu kara ma mid ibsatay baa mid waa igu kara soo wiid intii jir hayd baa la yaqaanaa marka wax la leeyahay wax ka jiraa ma jiraan dadka qaar baa wax saar leh soomaad garan goormaan dhistay markii la hawo dhistay lix bilood baan joogin wasaaradda afar iyo toban bilood baan joogaa markiiba waxaan u guuray saddex bilood aan deganaa gurigii gurigeyra weyn baan u guuray waxa laaliyo wax ka jira ma jiraan waxaan dhistay ma jiraan inaan shaqaalaysiiye ma jiro arrimahaas oo dhan waa been ceeb ka saliin baanay ninkani waa tadhase xogayaha dhallinyarada ciyaaraha xisbiga wadani marar badan halaal ka soo ku dhalilaya adiguna aad media ka dhalilayso dhowaan waxaa soo gashan sawir markii la soo daayay isagana maxaad ku heshiisay marka hore heshiis baan nahay wuxuu dhaliilayuun wasaaradda iyo nidaamkeeda marmar uu aniga igu talax tagay baa jiray oo arrimahan aad imika ka sheekeynaysa inaan buu shaqaalaysiiyey iyo guri buu dhistay iyo waxa uu shubayey baa jirtay aniguna mar aan ku talax tagay baa jiray laakiin mar walba inankaas aniga dadkii aan soo barbaariyey ee ciyaaraha aan soo maamulayey buu ka mid ahaa waxaan isku haynaa isagoo dhinac mucaarada iyo aniga oo xukuumaddii ka tirsan isagoo doonaya wixii aanu qabanay inuu haddan babeso yaa nagu doonayna wixii aanu qabanay inaanu cadayno si shaqsiyana oo aanu isu haynay way jirtay waanu dhamaysanay oo aniguna aan ku talax tagay isagoona u gaaray ku talax tagay laakiin dad walaalaabanma adigu isagoo xidhan baa oo aduguna aad gudbisay dacwada ka dhanaa isaga ayaa dadka ugu dambeysay goorma dacwada ka noqotay markiiba waxaa lagu soo daayay ka noqoshatay waxaa imikaad weydiinaysay baanu ayaan ku daaweynayay dayanan buu shaqaalaysiiyey aan jirinayo guri buu dhistay hadde markii dambe dadkiisu yimaadeen waan ka heshiinay arrintaas oo markiiba dacwad ka noqosh maalintan maxkamadda tagay maalintii ku xigtayba dacwad ka noqoshay sameeyay marka ma inaan ku dhalilno ayaa ku heshiisay inaan dacwad uga noqoto maya maya inaan shaqsiyan waxyaabaha uu aniga igu durayay aan jirin deegadaayo aan ku heshiinay ugu dambeyn agaasime anoo kaga mahadcelinaya waqtigaaga nasiisay farinta u direyso baaxadda sportska ama ciyaaraha hayta aad isbarutiska waxaan leeyahay la isku duubnaado maanta
وحنا وعقوا عياره إني أنشح ماذا حوجا إنه صارنا حاجة أنشحها إنه يلعلنا شرفت يكرم هذا عيارها صور كا فشحون عياره إنك بحاء وحومتشينا يا قرن مدينا يتولد مدينا يداوع يعيبكو يهاي إنه كعمها سقفصنا هرمرت تلقنا إنه كشقينا إن شاء الله سومالي لانو هرمرتي إنه عيارها عالم كقيم كلي إن شاء الله إنه أركتونا waaga gudoodiyaal intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa wareysi dhacay badan taabanayay oo la yeelinayna agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Cabdirashiid Caydiid Yasiin qadlan asleegis ka helnaa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح ما عادوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا